dhibaatadii oo dhan waa la tageen naxariis ilaahay ama qukuri ku bilaabatay hadda magaalada waxaad u qabtaa muuqdisho aad u qabtaa alxamdulillah shabil caalamiin rab ma haddaas ilaahay ayaa iskale inta muujidana waa u ducayna waana mahadsan tahay intii dal iyo dibad joogta oo gurmadkaas gashayna haddana waa mahadsan tahay oo ama dowladda ama shacbiga waa mahadsan tahay annaguna inaan ilaa ay ka ladaan oo waa la waayey inta waa la waayey horey naag waloo ayuu ka haya ma joogtaa midaa joogta haddii laleeyay midaasaan daba dhiga doona haddii alleed horta waxaa la yidhi ninka madaxweynaha soomaaliyo haddii madaxweyne loo doorto madaxweynahaasu nasiibkiisu qabaa la yidhi nasiib darradiisana waa qaba madaxweynaha xasan sheekh maxamuud maalinkii la doortay waxaa timiday bayaxaawnimo faa'iidaa timiday in shabaal lagala dagaalo waddanka laga baxshana waa timid madaxweynahaas waa salaama haddana waa salaama salaa labaadaan salaama tu saddexaadaan salaama saraakiishoo dhan iyo madaxdoo dhan dhammaantood waa salaama waana mahadsan yihiin waxaan u codsanayaa waxaa la yidhi sharciga iyo xukuumadu magay shaqadii joogtaahe shanta iyo dagaalkana mugay shaqadu joogtaahay shareecada islaamkana maray shaqadu joogtaahay hadda shaqadu waxay joogtaa dagaal iyo shabaab in la baxsho waxaan dowladda soomaaliya ugu codsanayaa ama shacbiga ugu codsana aman macawisleeyoon anugu ilaahay baa wax abuuray aabahood ahaan abaabulay aanugu codsana in shabaab aan laga caajisin oon laga caajisin oon laga wehsan oon dana kale la qaban intaasaan u codsanayaa inaan naaga guurguursanaa looma soo geline inaan beerageed qaadanaa looma soo geline inaan ganacsi raarraadsanaa looma soo geline geerida dhankeed maalimay nolosha dhaantaahay inaan goob cayaareed galnaa looma soo geline inaan goob cayaareed galnaa looma soo geline geerida dhankeed maalimay nolosha dhaantaahay nin gadaal damooda ma jiri geeri loo dhalay ha lagu shahiido intaasaan leeyahay yaanan u kala hirin. Bishaaro Bishaaro Bishaaro, shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid $50 ilaa iyo $50. Haddaba macaamiil ku shuba $50 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macaamiil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shuba $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiya Plus waxaad ugu shuban kartaa e-dahab xidig 1.4 gees, airtime xidig 204 gees, reseller xidig 304 gees. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku halayn karo.